Asibada noo ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee heer gobol iyo heer degmo barasaabka gobolka saaxil cali maxamed cilmi mari xigeenka degada barbara umar abokor chama maamulihii hore ee kaydka haamaha shidaalka barbara dr shiine cabdi barkhadle qaar ka tirsan xildhibaanadii xisbiga kulmiye uga soo baxay golaha deegaanka barbara garabyada haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil horeyna munaasabadan waxaa hadalo kala duwan ka soo jeediyay xildhibaan mustafa axmed cabdillaahi xildhibaan maxamuud cabdillaahi awaadan xildhibaan rashiid aw xasan iyo xildhibaan haakida oo dhammaantood ammaan ballaaran u soo jeediyey guddidan turxaan bixinta xisbiga kulmiye oo ay sheegeen inay soo afjareen khilaafkii muddada badan soo jiitamayey ee dhex yiil hoggaanka xisbiga kulmiye iyo guddida fulinta ee xisbigaasi kaasoo sababay in dib loo dhigo qabsoomidda shirweynaha xisbiga kulmiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa aad iyo aad u soo dhaweynaya khilaafkii baarlamaanka soo kala dhex galay ee guuntidu sida sharafta leh ee dhaqanka u lahayn ay ku dhameeyeen weliba odaygay noogu weyn daahaan xaaji cabdi waraabe waan leeyahay ilaahay cimrigiisa saa dheereeyo weliba waxyaabo dhaxalgala ayuu qaranka uga tegaya qarankaale waxaa iyana halkaa hadallo taageero iyo bogaadin ah kasoo jeediyey marwa caashe hinda oo ku socotay haweenka xisbiga kulmiye iyo marwasaadad jaamac aadan oo ka tirsan ururka haweenka qaranka ee naw iyagoo dhammaantood hoosta ka xariiqay siday u taageersan yihiin go'aan waa mid jira waana mid jiri doona halka uu marayo iyo halku taagan yahayna caalamul islaam geesinimada lahaa ee aynu ka gaarnay isagana kulmiye khilaafaadkii inay soo dhex galay uu garwadanka uu hogaamiyay axmed maxamuud siilaaliyo waan taageerayna waxaa kale maanta maanta iskuna waynu taageerno guurtideena ilaahaya barakeeye marka soo khilaafaadna soo dhex galo ama guurti ama baarlamaan ama xisbigeena kulmiye gacanta way ka qaysataa badina barasaabka gobolka saaxil cali maxamed cilmi ayaa soo afmeeray munaasabadan oo ammaan ballaaran u soo jeediyey go'aanka guddidan waamadii ay gaareen xisbiga kulmiye ee ahaa kasbalaasa guntiba wax lagu farxo inagana waxay noo tahay guul weyn maanta waxaan halkaa leen waa xisbiga kulmiye miyurkeedanisa u kala qaadanaya khilaafkii xisbiga kulmiye dhexyiil muddada ka hortay kala jiidashada hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye oo axmed saciid maxamed telefishinka caalamiga ee karsan t v magaalada barbara.